دي waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta in la joogno in dhageysano dareenkiina maqalno daayeheena ku aragno saaxo iyo baahideeda iyo waxa ay qabsatay waxaan markii ugu horeeyay uga mahadcelinayaa bulshada reer saaxo dadaalka iyo isku tashiga ballaaran ay qabatay iyo waxyaabaha caamka ah oo ay ka qabatay degmada oo xaruntan hadda aan joogno oo xaruntii degmada ah iyo mashaariicda kaleeto oo isku tashiga ku dhismay waad ogtihiin lix sano ka hor markii Puntland ay degmo ku dhawaaqday dadkii markaa joogay kuwii yimid intay la ekeed waa ogeedeen wanaagga ugu weyn oo dowladnimada ka hesheen waxaa ka mid in idinkani la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo degmaa tihiin waxqabsada waa wax weyn maamulka iyo dowladnimadu waa wax aad idinku leedihiin wax idinka maqan oo wax ka sugaysaan maaha waa maamulka dowladnimo waa idinka iyo inta kaleoo idinka maqan oo walaalihiina oo ku tashada inay wax qabsadaan oo ugu horreysa inay nabadooda ka shaqeeyaan iyagu isnabadgeliyaan wanaag ku wada noolaadaan waxa caamka ah wada qabsadaan nin walbana wixii uu qabsan karo gaarka uu qabsado waxaa intaa dheer dowladda Puntland waxa ay muddada ka dambeeyey ay mashaariic ka qabatay oo ugu horreysa dhinaca nabadgelyada in magaaladan laga taageero oo dadkeedu ay xasilooni ku noolaadaan oo mashaariicda aasaasiga ah wixii la kari karo la qabto wax weyn ayaa ka qabsoomay waxyaabaha dowladnimada saldhigga ugu ah oo runtii dowladdu ay xoogga saaraysa waxaa ugu horreeya in la helo boliiskii in la helo maxkamadihii in la helo degaanka maamulkii muddada yar ay saaxa jirtay marka run loo hadlo degmooyin badan oo Puntland ku yaal ayay ka horumarsan tahay kartidaas iyo wanaaggaasaa qabsateen waa inaga mahadcelinaynaa waanu ku faraxsannahay inaan isoo aragno.